بأيان في آخر ثبان من آن لهان alanna xariisii jannaha ka waraabiya waxa magaalada burco ee xarunta gobolka Tawdheer asqare loogu sameeyay gudoomiyihii degmada Duruqsi ee gobolka Tawdheer Axmed Cabdullaahi Gaabyoome oo saaka ku geeriyooday magaalada burco waxana aaska marxuumka ka soo qayb galay maamulka gobolka Tawdheer ka degmada burco taliyaha ciidanka biliska gobolka Tawdheer siyaasiyiin aqoonyahanno iyo shacab aad u tiro badan ugu horeenba waxa taariikhda marxuumka ka warbixiyay maayirkii hore ee degmada burco xildhibaan maxamuud axmed xasan dhagalaab amada wuxuu ka galay durqsi quraanka dugsiga hoose wuxuu ka galay durqsi 5 key teramkii hore wuxuu joogay iskoolka boarder ka ahaa ee beereed intii dambana ay timid ee wuxuu ku dhameystay sheekh yusuf shoos falkhone ay timid ee waha markii dambana saudi arabia uu dhaafay saudi arabia wuxuu joogay ilaa 9 sanoad ilaa 10 sanoad axmed cabdillaahi ilaa inta isku caan baan u ahay maran iskoolkan timid ee ka kooda jiray iyo maran subxaana ay maran saudi arabia wada joognay fadhaleeyadiisina farxan baa laakiin markii dambe oday waayeela oo gurgurshaaya buu ahaa ilaa in xarisii jannaa ka waraabiyo ilaa intaanu sulqeynayna intii uu waayeelka noqday dhalinyarada iyadii mooyaane in aad iyo aad u degan cidna aanay isqabsan buu ahaa ilaahay waxaanu qabrayna naxariis ii janno ayaanu ambiir uga qaadayna dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Tawdheer ka degmada burco taliyaha booliska gobolka Tawdheer aqoonyahanno wax garad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasoo marxuumka la uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii qaraabadii qaranka Soomaaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo Axmed Cabdullaahi Gaabyoome ilaahay naxariistii janno gudoomiyaha ka waraabiyo ehelkiisii oo ugu horeeyay qaruurtiisii nuurihiisa ehelkiisa kale dhammaantood samir iyo iimaan saadiq ilaahay ka siiyo sidoo kale qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qoyskiisa gaar ahaaneed iyo degmadii uu ka ahaa odayga Duruqsi maamulkeeda iyo shicibkeedana samir iyo iimaan saadiq ilaahay ka siiyo tacsiyeynaya wuxuu ahaa gudoomiye waay araga wuxuu isku darsaday dabeecad ilaahay subxaana wa tacaala rabbaani uu siiyey iyo deganaanshiyo odaytinimo waayelnimo iyo khibrad aqooneed oo uu lahaa maamulka gacanta ku hayay muddo badan oo oday ka soo hadagay Duruqsi intii aanu wada shaqaynaynay si wanaagsan oo qiimo badan buu noola shaqeeyey wuxuu ahaa runtii nin waxtar leh oo qaranka iyo ummadaba waxtar u leh ilaahay baynu uga baryay inuu naxariisto wuxuu inaga mudan yahay ilaahay qabriga hawo waa siciyo ilaahay su'aasha hawo fududeeyo ilaahay jannadii ha geeyo gudoomiyihii degmada Duruqsi waxaan inuu ahaa nin khayr qaba oo nin wanaagsan aanu maanta shufaca uga nahay ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto jannatul firdaws ka waraabiyo nin wanaagsan buu ahaa sida horeba loo soo sheegay wuxuu ahaa nin damal ah oo runtii gobolkani in badan tabido ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannadii firdaws inuu geeyo maanta wax kale ma awoodno waxaan awoodnaa inaan ilaahay weydiino ilaahay godka uu noqdo inta maanta aanu ka markaati kacaynaa waxa weeyaad arkaysaan inta qof isugu yimi inuu ahaa nin muumina oo dhibna ceeb oo dad isku wadla ninkaasi ilaahay horti baan ugu markaa tegayna gudoomiyihii degmada Duruqsi ina Gaabyoome waxaan ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ilaahay jannadii firdaws geeyo nin wanaagsan buu ahaa nin aad u qiimo badan buu ahaa nin runtii dad isku wad leh oo aad u ballaadhan buu ahaa waqtigiisii buu baxay ilaahay waxaynu u baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu jannadii firdaws geeyo dhinaca kale waxaan leeyahay qaranka Soomaaliland waan ka saxsanaynaa isagana waa mas-uul buu ahaa buuxa oo culus ayuu ahaa booliis ahaana xagga booliiskana uu naga caawin jiray inuu wuxuu ahaa aad iyo aad u firfircoon oo dhan walba buuxin kara ayuu ahaa insha allahu bismillaahi kariim waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasraadka intuu ummaddiisa uu isugu dadaalay miisaanka xasraadka allah ugu daro ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisu ay magaalada iyo deegaanka iyo gobolkaba aad ugu wanaagsanayd waqtigiisuun buu dhintay qofna laba waqti ma dhimanaynin ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ilaahay ubadkiisii iyo saxiyad iyo qoyskiisii iyo saxartiisiina sabir gaar ah ka siiso aamin wanaagsan buu ahaa qof wanaagsan buu ahaa ilaahay naxariista janno in ilaahay ka waraabiyo sakaraadka dhaafi ilaahay su'aasha ha u dhib yaray ilaahay subxaana wa ta'aala ilaahay naxariista janno ka waraabiyo dadka ay nuro qaranka Soomaaliland ee helay qaraabadii iyo guud ahaanba ummada reer Soomaaliland oo ka siiyo
سوريا إيمان وحن وشغين إن مدرسة سنة أفر سنة وقدم يحجين وها يا أفر سنة وضياش الديان قومهم سنة نها وحنين هو شيء سكوف فلان وضيع لكن وح وضط كده راه رنتي وح هذا الغال تي وحنين ديان كقدمي هو يهاي عدالة سمعية نين ديان كقدمي هو يهاي رنتي وسوم فلا نين قدمي هو ديان كوي يهاي رنتي سيف عن أو نعكسين بالشيء سولا شقيا الله هون حال استمرحهم كأي إفك كجت جي تضبع عرورة هي هالحاس وحنو مرحهم كم بدها وضياش يسيد وين وقص وقيم قاتين نبضين تا عبد الله محمود موسى حديفي أريل تي في مجال دبرع كوسيو سعر مانجلا صاحب كدد وينه كسر فل عجها سيد الدولار كم رايكن كأيولي بس ما لشيلن سيد أنا هايب موي سبحان حرير مرة نفط وين سسجنا سجال جاري سنفتا علشان كم على السمعيد كله صرف لها جيد موي كسر فل جيد ماني إكسشنجي مدى مسكن موبيل كان انتاد وضو سادك حبك صرف كالتالسوم واسدا مركا دولار كاش كدقى يزرع حدق سدح تضبط تضبط حدق صدن صدن شاني يلا باطن حدق قلي عدد كات ربطو كدب افرقيس تطابو مركا كاش دولار كدقى يزرع حبك حدق لبط تضبط تضبط حدق صدن صدن شاني يلا باطن حدق قلي عدد كات ربطو كدب افرقيس تطابو حبك صرف كإيد ذهب مركات دولار كاش كدي جيسو حدق هل إبر سجال حدق لحشن إبر إبر تضرب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدي أفرجيس كتابه مركات كاش دولار كدي جيسو حدق هل هل سجال حدق لحشن أفر إبر إبر تضرب اللح إبر إبر حدق قلي عدد كات ربطه كدي أفرجيس كوحد كصرف عدد والبو صرف لها جيدي ماني إكسشنج صرف قيمة سرية شركه الذهب شيل وهي معاميشه ده ميل كاستو يدافعها عالم كاي كتشوغان او غوبشارينيسا ان يغ او توغو غريو هودا اما بس غوبهودا شقو اي هلدودا يا اسحابتودا لعغها او غدري كران سيفدو اديق او استعمالايا ابكا توك ريميت سيدو كلا وها لعغها لوغو سودرو كو هيلي كرتا اديق اي ذهب